dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalowgaas ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo isu soo bax ku sameeyay xaafaddaasi oo ay kaga soo horjeedaan xadhigga loo geystay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah Islaadiinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku xunaa xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa qoyska uu ka soo jeedo Suldaankaasi iyo dadweynaha xaafaddaasi ku nool oo telefishinka Star kula hadlay xaafaddaasi ayaa waxay cabasho ballaaran ka jeediyeen xadhigga loo geystay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise iyadoo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Bahda Cadaaladda ugu baaqay in si dhaqso ah xurriyadiisa loo siiyo Suudaankaasi dadweynahani oo cabasho ballaaran ka muujinaya xadhigga loo geystay Suudaan Jimcaale oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen marka waxa weeyaan deeyinay in la maslax calaam kiis madaniyadi oo ah dhul dhulbeereed ayaa hortooda meesha ka dhacay la iskuma haystaatay mana ahaate in inay waxyaabaha qaar dilaaqlaalada oo tii si kale loo bedelay oo la siyaasadeeyo marka waxaan dawladda Soomaaliland ka codsanayna iyo cid kasta ay qusaysay iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaasi degdeg ah loo soo daayo suldaanka uu taaganahay inaannu cadeyno suldaanka ku xiran qaybta bariga Hargeysa suldaanku de mashaakil u geysay ama dhib u geysay ama cid u dilay ama cid u lacay ama cid wax ka qaaday ma jirto isaga ayaaba dulmi lagu sameeyay wixii si la baabiyay dhulkiisi lagu haysta de kiiskaasi waa kiis madani ah laakiin taliyaha qaybta wuxuu kala kulmay caburin cagajuglayn damminkii illaa uu diiday damaanadan wax aliya wax kiisa oo uu soo bandhigayaa macaa waxa uu ku xidhayay suldaanku yaa oo uu soo bandhigayaana ma jirto waxa uu leenahay suldaanka xorriyadiisii si degdeg ah ha loogu soo celiyo suldaanka hartidiisii la burburiyey ee ashkate tegey ee markii la ogaaday inuu ashkatoonayo isagii gudaha la dhigay ee maxkamad la geeyay la yidhi kiis loo waayay waxyaala wax lagu soo eedeeyo ee la yidhi keena kiiska uu ku eedaysan yahay suldaanku ee weli ila aalaanka noo haya uun taagan ee halkaasuu lagu haysto hantidiisiina dhulka taallo oo aqalo dhan oo dhisnaa ay dhulka yaalaan wax iyaalo wuxuu ka iyo cid xidhayna aanaan garanayn aniga ugaasa cabdi maxamada oo magaalo ugaasa halkaa waxaan ka sheegayaa inay xaafadaydu mudaharaadka Jimcaale u qabatay Jimcaale Maxamed Ciise u qabatay oo xaq darro lagu haysto oo waxa la wuxuu dhulkiisa lagu haysto oo waxa la wuxuu cid yar aanay jirin xaafadana wuxuu taray iyo xaafad kale mooyaan aan wali waxba lagu qaban wuxuu eedabdar u sameeyay aanan ku arag dawladuna cadaal darro ku haysato waxaanu ka codsanaynaa dawladda dee dadka lama xiro uune waa inay dadka cadaaladda qaataa oo ay deegta qofka waxa lagu haysto oo qof walba kiis ku galay la eego oo qofka hadduu kiisada galay dee kiiskiisa lagu qaadaana uu kama jabin karnaa hadduu kiis galay annagu kama jabinayno laakiinse kiiska inay qaadaan oy eegan oy dadko dhan eegan oo yidhaan warkaasi muxuu galay warkaasi muxuu sameeyay warbalkaa ee darada ka qabta warkaa balayn wax ku nayn layda ayaa wanaagsan laakiin dadka hadii la aftoobo oo qofka meel uu lagu hayo oo xorriyadiisa loo diido oo reerkiisa loo diido oo gurigiisa la dumiyo oo wixii soo dhan la baabiyo oo beertiisa la qabsaday waa mashaakil dowladda waxaan ku codsanaynaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise inay si degdeg ah u soo deyso ayay xaafaddu isu mudaharaadaysaa isugu timid kana codsanaysaa dowladda inay si degdeg ah u soo deyso waxaanu leenahay suldaanka sharaftiisii arrimadiisana hoos loo eego dembigiisana hoos loo eego wuxuu geystayna hoos loo eego inay suldaannimada tixgeliso odayaal iyo haween iyo dhallinyaro iyo uqaal waxay halkan isugu yimaadeen inay suldaankaasi sharaftiisii dib loogu soo celiyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Jimcaale Maxamed Ciise arrinkiisa inay eegto oo haddii uu gar leeyahayna gartiisa la qaaday haddii uu gar daran yahayna annagaaban dee ogolaan kartaa uu aanu garab ku siino laakiin in aqalkiisa la dumiyo adduunkiisana inta isagiina la xidho la yidhaahdo ma hadli kartid ma dhaqaaqi kartid dee taas annagu qalad baanu aragnaa kuma taageerayno inuu gardarro dadka uu ku jirjiro laakiin waxaanu ku taageeraynaa gurigiisii baa la dumiyey isagiina ma hadli kartid baa laidhi waa la xidhay sidii wuxuu gacan ku dhiglay lahaa la yidhi damiina kama qaadi karo markaa dee muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay haddaanu gacan ku dhiiglahayn in la damiintade marka waxaanu dawladda ka cogsanaynaa arrinka inay hoos u eegto oo cadaalad ku dhamayso dhalinyarta xaafadda magaalo ugaaso waxaan ku hadlayaa dhammaan waxaanu ka mudaharaadaynaa
إن جمعاله سلطان جمعاله محمد عيسى والله قصوا ده كيس عنو لاين يدل كيس يلو بيو إن أنا كم تهران لنا دولة حلنا عدالة الله سناده شدوا كل واحد يقول نبض الشاسيك هاللي قيس كسودان جمعاله محمد عيسى أو شيء إن لو دي دمانة دي أي قصوا ده لهاين سودان كاسي واسد يلهدين يقول كهاللي أنا واحد يلهدين محل قو هاي است استجيب أبو عيسى لبربريه وقريسي يا أدوية ديسي ماش يا هنتي ديسي لقى قاضي إساقي ما هاد لي إيه تدكي كلابة هاد لي ولا أنا قال وحن دول كتاد بوا حيل صارن أولى أو دولة كلا حيل كوا صارن مر كاد دولة هوس أو حيل صارن إساقو وإنو نكاسي وإنو نكا حرية ديسي لو سو عليا سلطان كاسو إنو حرية ديسي هلا أنا قو أحافظ مقاله وقاسو هل كان مظاهرات كيسا قانو قردينا أيا العبوري أيا لو عقا شغلية دمانة دينا لو ديدا مانتا إسو قو آنين موادنا أيا لو ديدا دمانة دي حمسة جامع حسين أوو ستار تيفي هرقيسا.